habeen wanaagsan kuna soo dhawaada telefishinka BBC Soomaali qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxa kamid ah magaalada Baydhabo waxa ka furmay shirka golaha amniga qaranka iyadoo khilaaf uu jiro waxaynu eegi doonaa kulanka iyo waxa ka soo bixi kara tobaneeya ayaa ku dhimatay boqolaalna waa ay ku dhaawacmeen falkaanihii ugu dhimashada badnaa ee ka qarxa Guatemala in ka badan 100 sano waqtiga ugu dheer ayay Soomaan muslimiinta Iceland haddaba sidee bay u afuraan magaalada Baydhabo waxa ka furmay shirka golaha amniga qaranka ee Soomaaliya oo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka hanaanka federaalka wadaaga kheyraadka dalka iyo tayeynta iyo isku dhafka ciidamada shirka waxa furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana goobjoog ka ahaa madaxda maamul goboleedyada dalka shirkani waxa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga ama golaha amniga qaranka uu si joogto ah uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii la isugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn shirkan wuxuu furmay iyadoo dawladda ay u diyaar garoobayso kulan ka dhici doona waddanka Belgium oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya Cali Nuur Salaad ayaa inoo haya faahfaahinta waxyaabaha diiradda lagu saarayo marka la eego saddexda arrimood ee kala ah ammaanka siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ay madaxdu Baydhabo uga doodayaan waxa ugu muhiimsan oo ay xoog badan gelinayaan arrinka ku saabsan ammaanka iyada oo laga eegayo dhowr arrimood isla ammaanka waxa bishan gudaheeda gaar ahaan 25 iyo 26 bishan magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ka furmaya shir Soomaaliya ay leedahay oo daba socda shirarkan ammaanka soona bilowday 2017 bishii May oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayay gaar ahaan ammaanka iyo sida Soomaaliya ay tahay in loo taakuleeyo waxyaabo badan oo howlguriyeed ahaa oo Soomaalida la soo siiyay shirkaasi oo la filayay in ay fulaan marka la gaaro xilligan wax badan oo kamid ma aanay fulin marka laga hadlayo qaybsiga ciidamada iyo sida ay tahay in ciidamada loo dhiso haddaba kulankan ayaa ku soo aaday xilli uu khilaaf u dhaxeeyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe maxaa laga filan karaa shirkan Cabduuli Maxamed Axmed oo ka faallooda siyaasadda ayaanu weydiinay su'aashaas waxa ka soo bixi kara haddaan qaymayno anigu aragtidayda waxaan isleeyahay shirka Baydhabo la iskuma dagaali doono laakiin wax badan oo ka soo bixi doona oo isfaham xoog leh oo weyn oo wixii la isku ahayay in boga burcad la isu mari inay ka soo baxdo anigu aad ismalihi way ka soo baxaysaa laakiin marka aan fiirino yani bisaylka Soomaalidu wayada dambe ay gaartay oo yani qodobada la isku fahmi waayona yani si sahlan iyadoo la isla garto in la yani cidna aan kor qaylada u qaadin in la isla dhigo waxyaabo yar yar maaragtay war murtiyadna la soo wada saari karo hadda waxyaabaha soo beegay oo muhiimadda ugu weyn la siiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu yani waxay muujinaysaa yani culays in la saaro oo shirkaas la xoojiyo waana message loo dirayo yani beesha caalamka inuu shirkaas uu yahay shir yani najaxi kara oo yani say ula jeedaan laana waxa weeyaan dawladda iyo dawlad goboleed inay isfahmaan waxay yareyn lahayd in ay iska caabin sameeyaan oo isku xirnaanshahoodu oo caqabadaha gudaha ka haystana oo iska xalliyo adduunkana ay u wajahaan wadajir u wajahaan laana marka shirku u dhamaado gentleman agreement-ku ma sameeyanayo ma damaanad qaadayo inaanay dawlad goboleedyadu la xiriirin hay'adaha caalamiga iyo dawladaha shisheeye oo aan fariimahooda gaarka ahayo inay wali individual state ay wali yihiin inaanay u gudbin maxanibayso faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo mobilkaaga ka galaya ugu yaraan 25 qof ayaa dhimatay tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu falkaano ku qarxay Guatemala 3 cisho oo baroordiiq ah iyo xaalad degdeg ah ayaana lagu dhawaaqay gurmadka degdega ayaan hadda gaari karin tuulooyin dhowr ah oo ay dhibaatadu saameysay
warbaahinta maxalligana waxay sheegaysaa in 100 qof ay dhinteen. maxamed xaraare ayaa warkan inoo haya. volkaanada Difugo waa mid si fiican looga wada yaqaan dalka Guatemala maadaama ay tahay volkaano had iyo jeer ku soo noqnoqota Latin America waxay noqotay mid ay dadku la nool yihiin hase yeeshee markan xooggeedu waa midaan horey loo arag. goobjoogayaal ayaa ku tilmaamay inay arkayeen daadad dab ah oo ka soo qulqulaya dhanka buuraha. dadka ku waxyeeloobay badankood durduradan kulaylka ah ayaa haleelay waxba kamaysan qaban karin dabka sida degdegta guryahooda u burburiyey. qof walba uma suuragelin inuu baxsado. dadka qaar ayaa aasmay. dab kulul oo socda ayaa beeraha soo galay waxaana u cararnay dhanka buuraha. dambas ayaa qabsatay dhul ballaaran. uradu waxay gaartay ilaa iyo caasimadda Guatemala City oo 40 kiiloomitir halkan u jirta. iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana dadka buuraleydan degani waxaa uga sii daran dhagxaha waaweyn ee hadba ku soo dumaya. iskuday dadka lagu samata bixinaya ayay wadaan kooxaha gargaarka degdega iyadoo ay xaaladdu aad u adag tahay. robab lixaad leh oo yana da'aya ayaa la sheegayaa inay dadaalada dib u dhac u keenayaan. madaxweynaha Guatemala ayaa soo rogay xaalad degdeg ah. waxaan garwaaqsanay baahida loo qabo in deegaanadan la geliyo xaalad degdeg ah. waa inaan u hoggaansannaa arrinta oo waafaqsan dastuurka dalkeenna. ugu yaraan 3 gobol ayaa lagu soo warramayaa inay ka jiraan baahiyo degdeg ah. garoonka caalamiga ee magaalada Guatemala City ayaa loo xiray sababo la xiriira aragga oo liita. sidoo kale waddooyin isu socodka halboolo u ah ayaa iyana go'an. dadka deegaanka ayaa sheegaya in 70meeyadii ugu dambaysay volkaano sidan oo kale u xoogan. waxaa si joogtaha u sii kordhaya tirada dhimashada. waxaa gabaabsi sii noqonaya adeegyada gargaarka degdega ah. waxaa weli lagu dadaalayaa badbaadinta dadka deggan deegaanada ay dhibtu saamaysay. bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. cara ayay ka dhalisay Kenya kufsi loo geystay arday dhigata dugsi sare oo dawladdu leedahay dhamaadkii toddobaadkan. dugsiga sare ee gabdhaha ee Moi ee Nairobi ayaa la xiray kadib markii warbaahinta ay sheegtay in ardayda la weeraray habeen iyagoo ku sii jeeday suuli ku yaal dhismaha. ra'iisul wasaaraha Urdun Hani Mulqi ayaa iscasilay kadib markii ay baaheen dibadbaxyo looga horjeeday tallaabooyin guntigeejiska oo ay dawladdiisu hirgelisay. tallaabooyinka waxaa ka mid ah kordhinta qaar ka mid ah waxyaabaha aasaasiga iyo sidoo kale soo jeedin canshuurta dakhliga ka soo baxa la kordhiyo. jimcihii ayuu boqor Cabdalla soo kala dhex galay si loo joojiyo kordhinta qiimaha shidaalka. mas-uuliyiinta waddanka Afghanistan waxay sheegayaan in ugu yaraan 7 ruux lagu dilay tiro kale oo badanna lagu dhaawacay bam isqarxin ah oo ka dhacay meel u dhow goob ay isugu yimaadeen culamo caasimadda Kaabul. qaraxa ayaa dhacay iyadoo qaar ka mid ah culimada ay soo saareen fadwo lagu mamnuucayo qaraxyada ismiidaaminta ah. waana markii ugu horreysay oo golaha culimada ay saas sameeyaan. talyaaniga waa inaysan noqon xerada qaxootiga Yurub. sidaasina waxaa yiri wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dalka kaasi oo gobolka daboolka ka qaaday qorshooyin lagu musaafurinayo kumanaan soo galooti oo sharci darro ku jooga. hadalkiisa muranka dhaliyey ayaa soo baxay kadib markii ay dhinteen 10 soo galooti ah oo isku dayayay inay talyaaniga soo gaaraan oo ay doontoodii ku degtay meel ka baxsan xeebta Tunisia. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa. Matteo Salvini oo ka hadlayay xaruntan loogu talagalay dadka soo galootiga ah ee hadda yimid Sicily ayaa cadeeyay inuusan doonaynin in gobolkiisu uu noqdo xarunta qaxootiga ee Yurub. problema è che non basta ridurre gli sbarchi ma bisogna aumentare le espulsioni. kuma filna in la yareeyo kuwa soo galaya. waa inaan badinaa sidoo kale tarxiilka. sanadkii hore waxaan tarxiilnay 7,000 oo qaxooti ah kaliya. haddii aan sidan ku wadno waxay qaadanaysaa qarni. waa inaan magaalo walba ka furnaa xarumo tarxiil oo aan xiriirna la samaynaa waddamada ay dadkani ka soo jeedaan. dalka Talyaanigu waa goob ay beegsadaan dadka soo maro badaha waqooyiga Afrika kuwaasoo la sheegay inay dhaliyeen culays dhaqaale. walow ay dad badani taageersan yihiin soo dhoweynta qaxootiga iminka waxaa ka cod dheeraanaya dadka ka soo horjeeda. dawladda cusub ee toddobaadkii hore xilka qaaday ayaa ballan qaaday inay soo rogi doonto sharci adag oo ka dhan ah socdaalka. xisbiga Master Salvini ayaa ugu baaqay waddamada kale ee Yurub inay gacan ka geystaan joojinta kumanaanka qof ee noloshooda khatarta gelinaya. dhanka dalka Tunis doon ay ka buuxaan dad tahriibayaal ah oo ku soo fool lahayd Yurub ayaa ku gadoontay magaalo xeebeedka Safax.
balse dadkii saarnaa badankoodu ma aysan badbaadin kuwii badbaaday ayaa la keenay isbitaalkan laakiinse inta ku maqan badda ayaa nolol iyo geeri dadkoodu ay ka warsugayaan biyo ayaa soo gelayay doonta dadka intii ordi karaysay waa ay carareen kuwii kale waa ay dhinteen ilaa 5tii subaxnimo ayaannu joognay kadib koox kalluumaysato iyo askarta ayaana caawiyey dowladda talyaaniga ayaa qorshaynaysa inay la shaqayso dowladaha ay tahriibayaasha ka imaanayaan hase yeeshee inta ay weli jiraan dad naftooda gelinaya khatar waxa ay su'aashu ka taagan tahay inay sharciyadan cusub ay awood u leeyihiin joojintooda markana wararka cayaaraha maxamed saalaxa liverpool ayaa la shaaciyey inuu ka mid yahay kooxda koobka adduunka masar uga qaybgalaysa inkastoo uu ku dhaawacmay ciyaartii finaalka ee horyaalka yurub saalax kooxda kuma biirayo ilaa iyo 9 juun maadaama uu ka soo kabanayo dhaawacaasi sidaasina waxaa sheegay kooxdiisa 15 juun ayayna masar la ciyaari doontaa uruguay maamulaha West Ham Pellegrini ayaa tuugo qori ay ku qabteen wadanka Chile 46 jirkan macalinka kubadda cagta ah ayaa u socday maqaayad ku taal Santiago isaga iyo xaaskiisa iyo laba saaxiibo ah markii ay qoriga ku qabteen tuugada afayeen u hadlay West Ham ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay maqlaan in Pellegrini iyo xaaskiisa ay nabad qabaan dalka Iceland cadceedda ayaa goor dambe dhacda xilliyada xagaaga taana waxay ka dhigan tahay in muslimiinta halka degan ay sanadkan soomayaan mid ka mid ah ramadaanadii ugu dheeraa adduunka oo gaaraya ilaa iyo 22 saacadood dadka qaar ayaa qaba in maka ay la soomaan BBC-da ayaa la kulantay qaar ka mid ah dadkan xasan heybe ayaana soo jeedinaya halkani waa makhaayad ku taala magaalada Reykjavik inkastoo waqtigii qadada la joogo haddana Yamaan Barakhan oo milkiilaha makhaayadda isagu 20 saac ma cunteeyo qatanaashiisa ayaana qayb ka ah gudashada mid ka mid ah ramadaanada ugu waqti dheer dunida markaad raashin ka shaqayso oo aadan cuni karin dabcan waxaad dareemaysaa gaajo laakiin taasi ima horseedayso in aan jebiyo soonka haddii aad wax aaminsan tahay waa inaad u hoggaansanaato sidaa awgeed iimaankaygu wuu sugan yahay waana ku adkaysanayaa muslimiinta dalka Iceland oo 1500 ah ayaa ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Suuriya iyo Algeria kuwaas oo laga soomo waqti intan ka yar inkastoo uu qabow ka jiro halkan haddana xagaaga oo qorraxdu ay horay u soo baxdo dhicitaankeeduna uu daaho ayaa ka dhigan in 2 ilaa 3 saac oo keli ah la afurnaado maalinta ayaana intan ka sii badan doonta marka uu ramadaanku sii dhammaanayo xarunta dhaqanka islaamka ee Iceland ayaa dadka cibaadaysanaya ku dhiirigelisay inay fiiro gaara siiyaan waxyaabaha ay quudanayaan waxaa kale oo jira dad kale oo muslimiina oo qaba in la gaabiyo wakhtiga la soomayo mansuur axmed maalig oo imaamka ah masaajid macmala oo uu ka samaystay guri ay qoyskiisa oo kooban ku nool yihiin ayaa rumaysan in ay tahay in dib loo fiiriyo saacadaha la soomayo iyadoo shareecada islaamka lagu dabaqayo markaan akhrino aayadaha qur-aanka ee ku saabsan soonka iyo in ilaah qur-aanka uu ku sheegay inaanay addoommada iskallifin oo ay khafiifiyaan xaaladdan oo kale waa in dib loo eego in maalinta dheer laga dhigo maalin caadi ah waa meesha ay ku habboon tahay in cibaadada la fududeeyo inkastoo ay qorraxdu durba soo baxdo haddana aysan degdeg u dhicin muslimiin uu Yamaan ka mid yahay ayaa sii wadi doona in ay gutaan waajibaadka soonka 2 toddobaad ee ka dhiman bishan barakaysan waa wax yar oo adag laakiin ilaah ayaa mahad leh waan ognaa soonka wax walba si wanaagsan ayay ku socdaan berri inaan dib u soomo ayaan diyaar u ahay ugu dambayntiina waddanka Norway kaamarada waxay qabatay marti aan la filanayn xayawaankan oorsada loo yaqaan ayay kaamarada qabatay isaga oo wax qabso oo baxso isleh waqti ayna ku qaadatay inuu ka soo baxo daaqadan yar baxsad ayuu ahaa wuxuuna eber ka dhigay oo uu burburiyey baqaar uu hotel lahaa wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeena bbcsomali.com intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa aad ku mahadsantihiin daawashadiinna inta aan kulmi doonno habeen dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo